marka iga dii waayay ma I want her to cook food for the boys markaasi crazy sad run taad shaqtaan ilaa nimadan cuntada oo karisaan u baahanahay oo dhagaha reebta marka markii dambe xamaraad ku soo laabatay ed manahajtaadi si joogtay 1958 kii wad France u tagtay ayaa France wal waxa haye waxaan u baxay markaa ee iskuul oo waxa bixiyay qaras ka bixiyeen jaamacada carab ayaa dalka carab dalalka carab ay u qaybisay way scholarship iyo way waxbarasho ah oo UNESCO hayda UNESCO ay uga doontay way UNESCO markaa dadkii ay siisa kamid aha way wuxuu ahaa International Institute for Educational Planning IIEB waa institute waa international tababar ayaa lagu siiyaa dhowr iyo waxaan u ahay 3-4 dal ayaan u ahay meesha ugu badan ay Latin America Asia Africa Europe dad isku geeyay 43 baan u ahay 4-3 dal ayaan ka socday anigu Soomaaliya ayaan ka socday waxaan xasuustaa shahaadada ninka UN ka secretary-ga markaa ka ahaa ayaa shahaadada bixinaya markaa uu lumaysanay markaa ninkii meesha haystay oo Faransiis ah ayaa this is the first Somali institute ka soo gala markaasuu kii meesha haysteen UN ka ayaa uu wuxuu yiri I hope you won't be the last. You won't be the last. And the first, you're the last. And my so you are welcome. Okay. So my had that team. The first, I do you hey. I hope you won't be the last. واحنا تشيني. Ah. واحنا حسوسا مكان. لو كو أكبر حسوسا. يشاد. حس. أنت ayaan dayuurad ku soo fuulay waxaan ka soo degay xamar way I remember subaxnimadii 8:00 baan soo degay 9:00 wasaaradda joogay way markaan salaay wariyay gormati taan dayo waxaan isaa ka salaadda oo soo degay tobankii nala joogay maskan sidii taa war ma yaa wasaaraddan isoo hayo saasan weyn markaa san intaad maqlid markaa iyo waxaan maqlaa way yaraanaa waa sanadii baad ayaan maqlaa waxaan markaa wasaaradii waxaan xasuustay iyalkayga markaan ingiriiska ka yimi iyagii aan soo qaaday aan xamar keenay guriga ayaa waxay ku qoreen wiilashi cross ha ki shantirka habayri ari halka ma sadeeyay adigaa ki la shantirka aan raan khalas alay digaya taalina ma barastiba inta macallima baad hayo Dad, you are crazy. No bad dreams. This is Wakroski. Hi. Rinchi. Marione, no hadan ukha hai sanha. The cross are sanha ila alna. Hi. Waham. Bilgaha kama sikhan. Mahada hai. Yadu chan adi ibn humbas kumak lai gde. Habeya no dan iya galab o dan bilaya si dawan chari. Way. Marka. kaasu ma nabad gelin jiray cross ay aamisan yihiin ay aamisan yihiin way waxa weeye soo nimanku ba aniga la soo niso Soomaali la maani mo way maskaxda laga buuxiyay way de sabulki ay arkay way adu waxa iska daayo macallin noo dhawaad oo qulaan digi jiray baa wax sameeysa labada yar yar oo ka xayaysa barshi subaxnimada marka xogaa u dhigto waxa ku bilaabaysa ayatu rutiga qaybsiinaysa waxaan ka dhigaynaa markay Allahu la ilaaha illa huwa al-hayyul qayyum ay dhameeyaan inaanay wax habeenkii dhibaatada ana arkay adigu waxay u qaadatay bil inaan olol ku qaado ay calaamadaas ma iyagu ma biinayo daa okay sidii ayay noqotay bil ka bacdi calaamadii iyaga ma saxay waaya ilaa badanaga waxa maannaan moodi hadda suqulaanka ana akhriyay waxba ku jiyoon meen Soomaa الحرك بحرر كل ماي كل شيء يقول ميسو وي ما كان خلاص هو قالني ها يا ما كان ينبا يقول انت هذا ما هيك جبت وي اريد لا يقول انت انجليزي وي
مرة واحد حسوس ده واحد إلى هين قلنا السكرتاريات كجامعة ده what are you praying for I am praying for a girl أنا قبل ما أطلع مبتدأ وويل وحيقوله مي قبل ما أخذ مي سلام هين توانا عرب مي هين وانا هو نعيبين أفريقيا كي عرب تريو إدولي به حقوق اللي في يا ترى إنن هاي تاني ما كي يقدر يقول يا مان I want her to cook food for the boys. Okay. It's my leaving. واو أسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي. ما تكلش سما. ما شاء الله. صح ما عاد كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرن. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها.